nabigu leeyahy uusikum bitaqwa allah iyo wasamci waataaca waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa ismaqal iyo kala dambayn. ismaqal iyo kala dambayn nolosha jiritaankeeda bulsho iyo mujtamacuu jiro wuxuu ku xidhan yahay inay ismaqasho oo kala dambayso. ummad kasta oo sifadaa weydaa way duntaa baaba'daa. soomaaliya dhibta ka taagani waxaa la waayay ismaqal iyo kala dambayn. laga bilaabo guriga oo ah hooye iyo aabbo guri wada jooga iyo dhowr carruur ay dhaleen. waxaa la faray cidna inay madax noqoto, cidina inay noqoto cidda la maamulayo. waxaa la yidhi guriga waxaa ka talinaya odayga, islaantana waxaa la faray taaca, iyo dhallinyarada guriga joogtaba waxaa la faray taaca. waa sida qura uu ku jiri karo. hadday shirkad tahay, hadday masaajid tahay, hadday urur tahay, hadday xisbi tahay, hadday dowladnimo tahay, nolosha dhammaanteed administration bay ku salaysantahy, maamul bay ku salaysantahy. maamulle ma jiro haddaanu madax iyo mijo kale lahayn. dad wada simani maamul maaha, waa inay madax iyo mijo kale leeyihin. madaxnimana ma jirto haddaan la aqbalaynin. madaxaan la dhegaysanaynin, madax baad noo tahay, waxna kaa dhegaysan mayno, kuna yeeli mayno, dee madaxnimo ma jirto. nebigu markaa wuxuu yihi waxaan idinkula dardaarmayaa ilaahay cabsidiisa iyo ismaqal iyo kala dambayn. waxaa laga yaabaa dadka badh inay isdhahdaan ninkan madaxdaa mala adaaba ka caqli badan, adaa ka fikrad wanaagsan. laakiin nebigu wuxuu tilmaamay mar haddii madax laga dhigo mansiladaasi uu gaadho, xata almafduul ha ahaado, faadilku inuu adeecayo. saa awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa wain kaana cabdan xabashiya, ninka maamulka haya xataa ha noqdo addoon xabashiya. addoon xabashigu ma maagis la maagaya? maya. may waxa weeyaan alaslu fi shariica maamulka sare ma qabtaba xor qof aan ahayni, yacni addoon ma qabto. haddana waxaa la leeyahay xataa hadduu maamulka noqdo addoon, macnaha loo jeedaa waa maxay? ka idinku liitaa hataa hadduu noqdo maamulka laabud in kala dambayna ay jirto. qofka ama waa in madaxnimada laga qaaday oo dee uu dhaadhacay, ama hadduu madax yahay waa in la aqbalaa. madax baa tay cidina ku yeeli mayso, ma jirto. waa madaxo anaa ka fariidsan ama anaa ka caqli badan, wax jira maaha. walidaalika waxaa asalkii wuxuu yahay, xataa hadduu yahay buu nebigu leeyay kategorigii bulshadii carbeed, addoomaha dadka la yidhaha. soomaalidu inta badan markay addoonka maqasho waxay moodaa nin madow in loo jeedo. addoonku waa qof laga xoog bato oo la qabsaday. waayadana waxaa laga yaabaa addoomihii ugu badnaayo joogi jiray inay dad cad ahaayeen, dad tima ashqara leh ayaa la addoonsan jiro o lasoo qaban jiray. idan xataa bulshadii jaahiliga ah marka la eego addoomaha haddii classification loo sameeyo waxaa laga yaabaa inay ka madow ugu sii yasi jireen ama ugu sii hooseeyey. waxaa markaa la tilmaamayaa maamulka xataa ka idinku liitaa hadduu hayo waa in laga dambeeya. waayo nebigu wuxuu yidhi fainahu man yacish minkum, ciddii idinka midee noolaataa waxay arki doontaa khilaaf tiro badan buu nebigu yidhi. facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, waxaan idin farayaa buu nebigu leeyahy jidkaygii iyo jidkii khulafaa'u raashidiinta. khulafaa'u raashidiinku sharci cusub ma wadaan, laakiin waxaa la tilmaamayaa waa jidkii siyaasiga ahaa iyo qaabkay ummadda u maamuleen ee u dhaqeen. kaasaan idiin dardaarmayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. gows dambeedka ku xejiya oo waxaan idinka digayaa waxyaabaha bidacee cusubee soo kordha, waxaasoo dhamme waa baadinimo ah. xadiidka kan waxa uu saxaabigii warinaya ku tilmaamay inuu mawcida baliiqa uu nebigu wacdinayay. waxaynu u daliishanaynaa inaan waanal marnaba laga maarmin. waxa wada maqashaan xadiidkii xandala ibnu rabiic alusaydi ee saxaabigii min kutaabil waxyiga ka mid ahaa. wuxuu yidhi abibakar baa ila kulmay, markaasuu yidhi war xandalow bal iska waran. waxa uu ugu jawaabay xandale waa munaafiqoobay. oo muxuu xandale saa u leeyahy? subxaana allahi maa taquul buu abibakar ku yidhi, waar ilaahay baa xumo ka ufane maxaad ku hadashay? wuxuu yidhi markaanu nebiga la joogno ee janno iyo naarta uu nagu wacdiyo waxaad moodaysa inaanu arkayna jannada iyo naarta.
markaanu ka baxnay guryaha iyagii meelahan tagnay iyo carruurtii iyo dumarkii iyo xagga kanna waxaad mooddaa inaanu ilownay. xadiidkani muxuu tilmaamayaa? wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minkii marka la wacdiyo iyo marka uu suuqa iska joogo inaan isku dareen ahayn. saa daraaddeed inaanay qadiyaddu macluumaad ahayn, macluumaad baan maskaxda ku haystay ama aqoon baan lahay inaanay ahayn, ee adigoo aqoon le baad u baahantahay in lagu waaniyo. beraan riyaad saalixiinka soo akhristay ama beraan anugu waan isku fillay, waad lumaysaa haddaad cidlo u baxdo. walidaalika qofka muslimka ahi kama maarmo inuu wacdi dhegaysto. saa ogeed baa layna yidhi minimum khudbad jimce waa inaad dhegaysataa usbuucii, faral laga dhigay.